wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ka hadashay hadal dhawaan ka soo baxay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ku saabsan colaadda Israa'iil iyo Gaza. Afayeenu hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Erdogan uu adeegsaday erayo ka dhan ku ah dadka Yuhuudda isla markaana si xoogan u cambaareynayaan hadallada ka soo baxay madaxweynaha Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu Israa'iil ku tilmaamay dal dilaa ah xilliga isniintii ka hadlay dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, wuxuuna si xoogan uga hadlay talaabada madaxweynaha Mareykanka John Biden uu ku sheegay in heshiis dhanka hubka uu la galay Israa'iil. Waxaanu aragnay saxiixa Biden ee ansixinta heshiiska hubka uu la galay Israa'iil 850,000 oo hub ah oo uu saxiixay, wuxuuna John Biden ku eedeeyay inuu taageerayo waxa uu ku tilmaamay dhiigga daadanaya ee shacabka Falastiin. Sidoo kalena madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in go'aanka Mareykanka ku shaacay in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil ay sare u qaadi karto damaca Israa'iil isla markaana ay dhiig badan ay ku daadin karto. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Erdogan iyo hoggaamiyaasha Turkiga inay ka fogaadaan hadallada horseedi kara qalalaasaha, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxaanu sidoo kale loogu baaqayaa Turkiga inuu ku soo biiro dadaalada uu Mareykanku ku doonayo inuu ku joojiyo colaadda Israa'iil iyo Falastiin. Haddaba waxaa weli socda dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalyahanno Falastiin oo ku sugan marinka qasa, kaasi oo ogolay maalintii tobnaad xilli ay sare u kacayaan duqeymaha iyo gantaalada isku ridayaan labada dhinac. Dhawaaqa qalabka digniinta bixiya ayaa laga maqlayay bartamaha iyo koonfurta Israa'iil xilli ay gantaalo laga soo tuurayay dhinaca Falastiin. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo dhowr ah ka fuliyay qasa, kuwaasoo inta badan ay ka geysteen magaalooyinka Khan Yunis. Qaramada midoobay waxay sheegtay in ilaa hadda 50,000 oo qof oo Falastiiniya ay ku barakaceen dagaalkan ka socda marinka qasa ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Abdul Yusuf Umar, Bulsha TV. Qoonmaal Islaam ee fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.